بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن ونكسن إذا لهانتين بدأ وضيال كسر دوادة برنامج كني دبك هذا الأوعي نقضب كني كو إيجي دانو وركي وجود دبي نجس وجار يدن كاسية ذلك إثيوبيا رئيس الوزراء أبي أحمد أو فريمها هراء دجال كيسك حاضريي عيال شجع إنه حلك رئيس الوزراء ها سيكون ملجار وجو رجية رئيس الوزراء كحجين كيسي إسلام كاسينا وهاتن كسرجي هاي فريمها هراء waxay kaloo aynu eegi doonaa wararka soo baxay kooxda TPLF ta iyo halka la kala marayo diririhii ka socday waqooyiga dalkaasi Ethiopia waxaan dhinaca iga fadhiyo wariye Nuur oo aynu wax ka weydiin doono Nuur oo horeyn ba soo dhawow ninka Abiy Ahmed ahaa ee furinta hore iska xadiray waxa la yiri waa dardaarmay xilkiina wuxuu ku wareejiyay saaxiibkii Muqannan bal maxaynu faafayna ka hayna بسم الله الرحمن الرحيم أدم خو سلام يا هذه جاي داود ياشا بدين سلام يا ملك استو يجوعان وآخر يلا تنك نوفمبر تاريخه مركز الدوام بعلنوا لين حسوسيا أن تاريخه اللي هو دابنو لكن مروا البعض برنامج شيء جاي سو حلقة يا با إن تاريخه أما كهوس بحضو أما ماركتي سانو كعين لوقتها جو مركا مروا البعض برنامج لسيدا ينا نسيبوناك يوتيوب كاو شيغي تاريخ لسوق لي اما ساعد لسوق لي توس شيغي لكن دتك انو خيران او ان احترام بدنو هي انو waxaa ku jira dad badan oo laga yaabo inay sida ora socon karin ee kaliya waxa afka laga sheegay ay dhageysanayaan marka taariikhdu waa 24 ka bisha November waxaan eegi doonaa arinta la xiriirta ra'iisul wasaaraha iyo hawlgalka uu maareeyay ku aaday furimaha oo ilaa iyo shalay aanu dhawr barnaamij ka sameeynay ama aan kaga hadalay habeen hore ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo markaasi ku dhawaa qayn isaga iyo cid raaci kartaa ay aadayaan furinta dagaalka isla markaasina ay dagaalka uu isagu si toos ah u hoggaamin doono maadaama oo dastuurka Ethiopia isaga uu ka dhigayo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Ethiopia noocyadooda kala duwan cid uga sareysa markaasii ciidamada qarankana aysan markaas isagu jirin sababtoo ah dal walba waxa noqonaya si automatic marka la doorto qofka markaas head state ka ama madaxweynuhu noqon kara ama ra'iisul wasaar noqon kara oo systemyada dawladdu ku kala dhisan yihiin ba kala duwan hada Kenya oo aynu joogno madaxweynaha Kenya ayaa noqonaya taliyaha guud ee ciidamada ee wadanka Kenya sidoo kale Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ama madaxweynaha markaas jooga ayaa iyadana sidoo kale noqonaya taliyaha guud ee ciidamada Ethiopia marka ka duwan tahay iyadoo nidaamkeedu waa nidaamka ra'iisul wasaar uu awood leeyahay oo madaxweynuhu wuxuu sidaa samalay marka sida daraadeed ra'iisul wasaaraha ayaa mar walba noqonaya qofka maaragtay ciidamada markaas taliyaha guud ee ciidamada noqonaya marka Abiy Ahmed waa nin darajada korneyl ka gaaray ciidamada aad khibrad badan ugu leh dhinaca sirdoonka ka soo shaqeeyay xukuumadda EBRDF isla markaasina hawlo badan waliba isaga iyo ninka hadda tikreega xukuma ee lagu magacaabo Dabrasiyon Gabri Mikael waxay ahaayeen labada xubnood ee maareeyay dhinaca sirdoonka iyo internetka ugu horeeya ee Ethiopia markaasii technology-da Ethiopia dhinaca sirdoonka labada shakhsi ee ugu horeeya ayay ahaayeen labadoodu marka ma sirdoonka ka soo wada shaqeyn jireen midna qaybta wuxuu ahaa qaybta internetku uu u qabilsana midna uu sirdoonka wada shaqeeyaan marka waa laba injineer oo dhinacaasi khibrad weyn kule ka kala ma garanay darajada sideen colonel lantay laakiin kan waa waxa uu noqday darajadiisa ciidan waa colonel weey ama colonel marka sida daraadeed ra'iisul wasaaruhu maadaama uu khibrad ciidan leeyahay horeyna maaragtay uu ciidamada uga mid ahaa haddana dagaalkii Ethiopia iyo Eritrea ee maartay qayb libaax leh ragii ka qaatay buu iyadana iyo ra'iisul wasaaruhu kamid asal la sheego marka maadaama haddana ra'iisul wasaaruhu wadanka Ethiopia uu yahay waxa uu yahay taliyaha guud ee ciidamada wadanka Ethiopia marka waxa uu sheegay in uu dagaalka isagu hoggaamin doono oo markaasii uu cid raaci kartana ay dagaalka kala soo qayb gasho madax kala duwan iyo ururka kala duwan ayaa sheegay markaas in iyagu ay maaragtay dagaalka ka qayb gali doonaan waxa kamid ah orodyahanka Ethiopia ee ormada ahaa ee horey maaragtay wadaraha uga dhigay markii orodkii uu ku tagay Europe gacmaha iska saarin jiray xilliga banaanbaxyada waaweyn TPLF laga soo horjeeday wadanka Suudaan ayaa kamid ah dadka baaqa durba ka jawaabay sheegay inuu furinta hore tagayo waxa kamid ah ururka kala duwan oo urur bulsho iyo madax kala duwan ba markaas iyagu sheegay inay kala qayb galayaan markii uu baxayna waxa uu
ya li soo duceeyo anigu waa tagaya maaragtay dagaalkaan aanu gaamin doona marka cidii raaci kartana hay raad cidii aan raaci karinna markaas hay soo duceeyso waa tii shalay baa aanu sheegnay oo day af lagu duceeyo iyo diin lagu duceeyaba markaas maawada qolow walba diinteeda ugu duceynaysa qaar ka mid ah dawadayaasheena oo araadada dhiibanay waxay yiraahdeen isbeddelka Ethiopia ka sameeyay iyo nafiska oo Soomaali oo dhan siiyay fargelintii uu ka daayay darteed baan ugu duceynaynaa diintana Islaamka aan ugu duceynaynaa balka waraarida walaalahay cid ugu duceynaysa waa iyada istaqaarka wala laakiin waa laga yaabaa dad badan inay aaminsan yihiin inuu fargelin ka daayay laakiin fargelin kama uu daynin meesha kaliya uu farageliyay markii la fiiriyo markii uu xukunka yimid Soomaali bay ahayd deegaanka Soomaalida deegaanka ugu horeeyay oo farageliyay sagaalkii madaxweynaha TPLF iyo IBRF la soo shaqeysana kii Soomaalida kaliya xiran waliba dambiyada Soomaalida ka galay TPLF iyo isaga ay Soomaalida ka galeen looma haysto waxa loo haystaa kaniisad badgubtay iyo oromadleysay iyo waxyaabo maaragtay sokaal loo haystaa marka taa waxaad ka garan kartaa Abiy ma aha nin Soomaalida faragelin ka daayay waa deegaan kaliya uu farageliyayna kay Soomaalidu aha de ciidamada Ethiopiana sidii bay maaratay bay iyo bakool iyo maaratay gobollo kale oo Soomaaliya ka midaba ay maaratay dadka Soomaaliyeed ugu dhibaateeyaan gudaha Soomaaliya marka la fiiriyo marka wax faragelina waa laga yaabaa dhinaca siyaasadda de Abiy iyo farmaajo inay saaxiibo yihiin oo markaas laga yaabo maamul goboleedyadii iyo danihii khaaska ah ee Ethiopia kaga xirnaa in markaas ay yaraadeen waa iska suuragal laakiin meelo badan oo qunsuliyadihii Ethiopia ay weli ka furan yihiin waa jiraan gudaha Soomaaliya maaragtay farmaajo laftiisu ama dawladda federaalka Soomaaliya lafteeda waxa uu lagu eedeynayay in iyada lafteedu wixii ay u fulin jireen maamul goboleedyada iyada u fulisay iyada lafteeda ay ku weerartay hal meel oo la isugu geeyay qaar ka mid ah maamul goboleedyada marka faragelintaas kulliiba anaga ma cadeyn karo inuu daayay Abiy Ahmed inta markaan ka soo gudbo hordhaca ra'iisul wasaaru shalay meel uu baxay waa baxay bixitaankiisa waa la isku khilaafsan yahay inkastoo sawirro la soo qaaday isaga oo markaasi gawaari ciidan dusha ka saaran oo qaar isagii loo ekeysiyay inay isaga ahayn in kala naga wax cadeyn u mahayno laakiin dadka qaar waa photoshop ay aaminsan yihiin sawirkaasi dadka qaar waa sawir xaqiiqo shalay la qaaday ay aaminsan yihiin sawirka uu saaran yahay gaariga beebaha markaasi qoriga dabada haysta marka si walba ha noqoto shalay uu baxay meel uu baxayba dadka qaar marka xogaha qaar oo Ethiopian ku xalay Twitter-ka aad ugu wadaagayeen waxay sheegayeen ra'iisul wasaaru inuusan aadin dhinacaas oo dhinacaan iyo bishufto uu soo aaday iyo dhinacaan oromada dhexdeeda oo meelahaas maaragtay uu ku gambisanay oo ilaa bal maaragtay weeg uu meelaha joogay kadibna uu oran doono dagaalkiidii waa nimankii waa ka soo adkaaday oo soo noqday haddii lagu kala baxana de markaas isaga u taala meeshu aaday si walba ilaa iyo hadda cadeyn rasmi ah looma hayo ra'iisul wasaaruhu meesha uu dagaalka ka aaday sababtoo dagaalku dhowr jeer ka socdaa waxa ugu awooda wuxuu gabadan waa labada jihada ee afarta iyo axmarada marka labada jiho mid uu aaday isagu dadka uma run sheegin ilaa iyo haddana lama xaqiijin karo inuu dhinaca oromada soo aaday oo deemaraha la sheegay bishufti iyo oo iskaga soo yeeyay iyo inuu furinta dagaalka jiro horta lama oga laakiin waxa iyadana meesha ku jirto waa xaqiiqaa xogta la xiriirta in ra'iisul wasaaruhu xilkiisa ku meel gaara uu wareejiyay xilkii ra'iisul wasaarnimo waxa uu ku wareejiyay ku xigeenkiisa ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia dhamaadka mukanan oo aha nin muslim ah oo qoomiyadda oromada isagu markaas ka soo jeeda marka ninkaas oo maaragtay qoomiyadda axmarada u jeeda afwan qoomiyadda axmarada ka soo jeeda waana nin muslima oo diinta muslimka haysta laakiin qoomiyadda ka soo jeeda inkastoo la yiraahdo dhaladkiisu ma aha axmar rasmi ah waa qoomiyadaha yaryar ee axmarada oo isagii gitaajo laftoodu waa isku meel bay ka soo jeeda oo kuun la xamaray oo waliba qaybina ay tikreen ka tirsan tahay raayaag iyo waxas inay yihiin baa la sheegay waliba isagii gitaajo inay isku qolo yihiin ayay dadka qaar sheegaan laakiin kulliiba waxa hadda uu saamiga siyaasadda ku haystay waa nin qoomiyadda axmarada ka soo jeedo oo muslima marka dhamaka mukanan oo ah ra'iisul wasaare ku xigeenka waddanka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia ayuu xilkii ra'iisul wasaaruhu si ku meel gaara ugu wareejiyay waxa uuna sheegay in maaragtay
xilkaasi inta uu dagaalka ka soo laabanayo oo dhamaanka mukanna si haynayo xogtan waxa la wadaagay bulshada Ethiopianka iyo bulshada caalamka afayanka dawladda Ethiopia ama aniraado wasiirka warfaafinta dawladda Ethiopia ayaa isagu xogtan la wadaagay Ethiopianka iyo caalamka mar in uu ra'iisul wasaaro xilki wareejiyay inta uu dagaalka ka soo noqonayana oo markaasi xilka haynayo ra'iisul wasaaro ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia dhamaanka mukanna bal marka fiiriso ra'iisul wasaaro Furinta oo aaday xukunkiina uu wareejiyay waddanka gudihiisina uu joogaa oo kama uusan bixin sida caadigaana madaxda marka waddanka ka baxayso yey xukunka si wareejin jirta ninku ma madardaarankii ugu dambeeyay magunaanad ku jira madardaarmaya wallahi horta anaga ma oran karo qofka duu xaalad xataa uu maartay markaas uu ku jiro xilka waa inuu si ku meel gaar u wareejiyo caadiyan waa wax iska caadi ah hadda madaxweynaha Mareykanka Joe Biden isagoo waddanka gudihiisa jooga ayuu toddobaadkan horantii 8 iyo dhowr saacadood ayaa waxa uu madaxweynaha waddanka Mareykanka ku wareejiyay ku xigeenkiisa haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris marka xaalad caafimaad buu marayay madaxweynuhu marka waxay qaadatay 8 iyo dhowr saacadood sida la sheegay marka intaasba waxay ahayd maaragtay gabadhu ee madaxweynaha waddanka Mareykanka yey ahayd marka qofku ama madaxweynuhu ama ra'iisul wasaaruhu markaas isaga oo xaalad ama degdeg ah ama xaalad kala galaya uu wareejin kara xilka si ku meel gaara marka kuma xirna mar walba inuu inay khasab noqoto inuu waddanka ka maqan yahay marka waddankii xaalad degdeg ku jira dagaal buu galay ra'iisul wasaarina dagaal ku aad oo waa soo dagaalamayaa oo qoriga barida qabsaday marka waa khasab inuu wareejiyo markaas inuu awooda ama xilka wareejiyo hadii aan ka gudubno arintaas bal dhanka ee tikreega aan aadno imaashiyaha Furinta hore oo iska leh ra'iisul wasaaruhu way ka hadleen kooxda TPLF maxay ka yiraahdeen TPLF dhowr jeer oo kala duwan bay ka hadleen shalay way ka hadleen maantana way ka hadleen shalay waxa afayanka hadlay TPLF ta waxa uu sheegay in haddii ra'iisul wasaaruhu uu maaragtay kaga dhabeeyo in balanqaadkiisa habeen hore ahaayeen inuu dagaalka tagayo horta wuxuu sheegay inay dhalanteed tahay oo aysan run ahayn arintaasi lagu khaldayo Ethiopianka iyo shacabka shucuurtooda lagu khaldayo oo uusan goob dagaal uusan imanaynin buu sheegay waxa kale uu sheegay hadduuba ay ka dhabeeyo ay run noqoto annaga fursad bay noo tahay buu fursad aan ku ciqaabi lahayn ama aanu xabsi ku dhigi lahayn tan qabanno ama markaasi aanu ku dili lahayn bay noo tahay buu fursad bay noo tahay maantana tikraagu markale ku celiyeen hadalkii waxayna sheegeen in qof walba oo soo sheega Ethiopian oo ra'iisul wasaare meesha dagaalka ka jira soo sheega in ay lacag ay u ballan qaadayaan abaalmarin markaas ka farxisa ay seen doonaan marka maantana abaalmarintaas ayay ku dhawaaqeen in ra'iisul wasaarihii cidii aragta iyo goobta dagaalka ka jira iyo meesha dagaalka hoggaaminaya cidii soo sheegta in ay markaas abaalmarin aad ay ugu faraxsan yihiin isku midamiya bay rabaan aduu kullay baba waa inay ka shaqeystaan bay rabaan sababtoo ah nabadima dhaxtaalo marka maanta waxay sheegeen ballanqaad lacageed ama ballanqaad hantiyeed oo markaasi abaalmarina qofkii soo sheegay ra'iisul wasaarihii meesha uu dagaalka kaga jiro ama goobta uu ku sugan yahay oo ka dagaalamayo cidii soo sheegtay in markaasi abaalmarin leedahay shalayna waxay yidhaahdeen waxaanu sheegayay waxba kama jiray wuxuu khaldayaa shacabka Ethiopianka haddiisa ay dhacdo oo ay run noqoto oo ka dhabeeyo annaga fursad baan noogu jirtay waxayna noqon doontaa meesha aan ku ciqaabi lahayn markaasi kuwii shacabka tikreega lahayay aan ku ciqaabi lahayn waasay iyagu hadalka u dhigeen marka hadda iyaga laftoodu shacab bay horay u ciqaabeen oo dad maaragtay badan oo Ethiopian oo Soomaali iyo Ethiopian bay isugu jireen ayay horay u ciqaabeen marka iyaga laftoodu ciqaabtii ay dadka u geysteen waa sugeysaa intii horay u martayna waa martay oo qaar badan ba hadda maray oo dagaaladii ku baxay intii aan marina way sugeysaa iyaga laftooda ciqaabtaas waxaan islahay maaragtay waa mid u taal waata bal iyaga laftirkooda madaxooda lacag baa la dul dhigay taas waxa ay ku dambeysay wallahi iyaga madaxooda hadii lacag la dul dhigay way joogaan ba hadda maqalay fadhiyaan cid maaragtay hadda u baahan meesha ay joogaan in la soo sheego ma jirto marka lacagtaasi horay waa gubatay sida aan qiyaasay marka cidii hadda lala yahay meesha ay jirto unbaa marba maaragtay lacagtaasi ay madaxeeda saarantahay waata aad iyo aad bal maasan tahay wariye nuur intaas ayaan jeclahay daawadayaal inaynu kusoo gabagabeyno ra'iisul wasaare iyo dowlad lagu raadinayo madaxooda lacag iyo mucaarad argagixisan loo aqoonsan yahay oo lacagtaasi ku yaboohaya ciddii ka faa'iidaysanaysa waqooyiga Ethiopia tagto intaasi inta ka dambe intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeyo daawadayaal waa baad dhab ka hadal iyo nuur iyo guuleed oo idinkaga sii tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu